xilli ay ummadda muslimiinta ay u dabaaldegaysay maalinta koowaad ee ciid al-fitrida ayaa maanta waxaa si wada jir ah lagu waday iday magaalada cadaado ee xarunta baarlamaanka galmudug goof fagaare ah oo ku taala bartamada magaalada cadaado ayaa waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan waxayna halkaas ku tukadeen nabada ragca ee ciid al-fitrida waxaana ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan maamulka galmudug oo ugu horeeya madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug maxamed xaashi iyo sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka galmudug cali gacal casir gudoomiyaha baarlamaanka galmudug oo goobta kula hadlay warbaahinta ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay maalinta ciid al-fitriga iyada barakeysan ee Ilaahay subhanahu wa ta'ala maanta kaleete mar weynan qodob dheer yiraahdo laakiin waxa loo baahan yahay sida culimadu ay noo sheegtay inaan kaga faa'iideysano cibaadada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay bishii Ramadaan ee la soo soomay ee runtii waqtiga la soo qaatay ee asxaabtu waagii hore waxay dhihi jireen Ilaahay waa noo badiya marka in lixda Shawaalna lagu daro Ilaahay subxaana wa tacaala looga cabsado madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug maxamed xaashi ayaa hambalyo u diray shacabka Soomaaliyeed hambalyo kadibna sheegay in ay shacabka reer galmudug ay ka shaqeynayaan ummada reer galmudug iyo isku xirkooda oo ciid fidriga farxad aan weyn Ilaahay aanu nabad qabno meeshaan aan ku yidhi tukana maanta runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo waana wax aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad loogu mahadiyo runtii mahadaas Ilaahay ku soo askaray dadka cadaado iyo maamulkooda oo shaqadan maaragtay si fiican u soo qabtay una iskaagsamay runtii ayay maaragtay waa maal celinayna taa daanta oo gudbo runtii walaalayaal waxaan rabaa in aan turmooyin yara maaragtay kula dardaarmo intii culimada iyo gudoomiyaha dayn moogi wax kale yar oo ugu horreysa waxaa la socotaan nimada galmudug inay aad iyo aad muhiim u tahay in laga shaqeeyana maaragtay runtii aad iyo aad muhiim u tahay galmudugna ay u baahan yihiin intaas kadib shacabka ku nool magaalada Barafoonka Star TV ayaa iga waramay dareenkooda ku aadan maalinta ciid al-fitr awalna asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh allahu akbar allahu akbar allahu akbar allahu akbar waxaan salaamayaa ummadda dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan salaamayaa khaasatan reer galmudug sida madaxweyne ku xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada jooga hadda wallaahi barakaatu aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta waxaan ku ciideynaa cadaado nabad iyo nolol waxaan salaamayaa dhammaan asxaabteyda qaaliga inta meesha intii igula iiday intaga waxaan leeyahay ciid wanaagsan dhammaan asxaabteyda meesha joognoo ceedo dadkan hambalyo dira ciid wanaagsan kulli caan maanta baqeer بسم الله الرحمن الرحيم اولا الهبا ما حد اسكلا الهي سبحانه وتعالى نو سو دمهي صدنا كبري واجبك اهد رمضانك انا waxaan leena hadar الله اكبر الله اكبر الهي هنغا دغو كوي سنه دمنا غير كو غارا سنه كي دافن هراتي سي وانا موده الهي هن دافيو كل يوم العيد waxaan leeyahay عيد wanaagsan الهي هنغا دغو كو سي برواقا سي غير لكو كويدا waxaan salaamayaa muslimiinta dhammaan oo wixii muslimnaa salaamayaa insha Allah mahad nuri ahmed telefishiga calamiga star magaalada